Hawlgallagu burburinayay goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha wadooyinka ayaa maanta laga fuliyay suuqa weyn ee Bakaaraha. Goobtii hawlgalka laga fulinayay waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta hawlgal burburin ah waxay ka sameeyeen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada ka baxda Bakaaraha ee tagta isgooska Balaasi ee magaalada Muqdisho, halkaas oo markii hore ay ku ganacsan jireen ganacsato aad u fara badan isla markaana nolol maalmeedkooda ku soo saaran jiray. Goobaha howlaha burburinta ay ka wadeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaa gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed iyo gudoomiyasha degmooyinka Hodan iyo Holodaagii gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahaa howlgalkaasi burburinta. Dhanka kale, waxaa xusid mudan inta howlgalka burburinta ay wadeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaa sidoo kale olo nadaafadeed lagu waday goobihii la burburiyey, waxaana inta aan la gaarin isgooska Balaasi yaala biyo aad u fara badan isla markaana dhibaato weyn ay ku qabeen maristeeda gaadiidka isaga kala goosha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Howlgalka burburinta markuu soo gabagabeeyey waxaa gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed waxa uu sheegay in maanta ay ka shaqeynayaan sidii u soo celin lahaayeen biicda ay lahaan jirtay suuqa Bakaaraha, isaguna dhanka kale ugu baaqay ganacsatada inaysan dib ugu soo laabanin goobihii maanta ay burburiyeen. Aan saakay waa ololaheen bilaha ahaa ee ololihii nadaafadda ee dowladda guud ahaan ay ku wada dhawaaqday, laakiin gaar ahaan ay gobolka Banaadir 17 degmo inay ka hirgalaan. Waa markii labaad oo ololihii labaad aan wadno. Maanta ololaha nadaafadeed anagoo ah gobolka Banaadir oo weliba kaashanaya labada degmo ee degmada Howlwadaag iyo Hodan oo ay gudoomiyaasha hadda nala joogaan, waxaan ka bilownay nadaafadda wadada loo yaqaana Kacaanka ee kasoo bilaabatay isgooska Bakaaraha ee si dhaxmarta ilaa ay gaarto isgooska Balaasi, oo micnaheedu ah wadadaas isku xirta wadada wadnaha ilaa ay wadada sodonka wadada isku xirta ayaa saa kasoo bilownay. Dad ayaa wadada ku ganacsanayay, xitaa waxaan ka qayb qaadanay dadka alaabtooda inaan la burburin. Dhammaanteena waxaan ka qayb qaadanay inaan alwaaxyadooda la qaadno, alaabtooda meesha kala qaadno. Dadkii intii aan taal la bilaabinno ka hor wacyigelin ayaa la sameeyey oo mikrofoon ayaa la qaatay. Hawshaasna waxaa si fiican u qabtay labada degmo oo ka qayb qaatay oo dadkii la hadlay oo wacyigeliyey. Dadkina way nala shaqeeyeen ilaa ugu dambeyntii alaabta annaga isla wada qaadno, oo taa micnaheedu waxay tahay annaga iyo dadka maanta shaqadooda bilaabno. Marka waxaan mar kale ugu baaqayaa dadka, muhiimaddu waxay tahay wadda marka la hagaajiyo ama la baneeyo inaan lagu soo laaban. Annagu maanta wacyigelinta waan sameynay, waa kala qayb qaadanay, laakiin waxaan xaqiijinaynaa wadadaas inaan lagu soo laaban annagoo kaashanayno degmooyinka ay quseys wadada inaan marnaba lagu soo laaban. Qaar ka mid ah shacabka degmooyinka Hodan iyo Holwadaag oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa si diiran u soo dhaweeyey howlgalka burburinta maanta uu sameeyey maamulka gobolka Banaadir, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in la soo celiyo bilicda suuqa Bakaaraha, gaar ahaan goobihii maanta burburinta laga sameeyey. Magacaygu waa Saare Calqaboobe, ka tirsan degmada Hodan. Anagoo magaca ku hadlaya deegaanka, maanta waxaa farxad weyn inoo ah wadadan isku xirto ee Balaasi ilaa isgooska Bakaaraha ee muddo 72 sano ay xirnayd. Burburkii Kacaanka ilaa hadda uusan wax BL uusan marin. Maamulka gobolka Banaadir maanta in ay noo furaan, ay noo xaaqaan, ay wada laamiga sida ay ahaan jirta ay nooga dhigaan waa wax ku dayasho mudan. Waan uga mahad celinaynaa hawsha culus ee maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir uu isku howlay, waa midaa uga mahad celinayno. Waxaan soo dhaweynayaa marka koowaad dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee u shaqaynaya dalkooda iyo dadkooda oo kaga qaybgelaya qaabka nadaafadda magaalada Muqdisho, anoo magacayga iyo magaca dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya oo magacaygu ah Boqorka Beelaha wiy Boqor Cabdi Axmed Cali. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa nadaafadda gobolka Banaadir. Halkan aan joogo waa wadada soo gasha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soconaya ololo burburin ay wadaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, iyagoona ku sheegay in halkani goobo ganacsi oo sharci darro ay ahaayeen isla markaana ganacsada ay ku ganacsan jireen. Waxaana sidoo kale xusid mudan olo nadaafadeed ay wadaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, taasoo maanta ka bilaabatay 17 degmo ee gobolka Banaadir. Waxaan waabiri telefishinka Somali News, suuqa Bakaaraha Muqdisho.